بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا أقول بشير عبد الله يا حندوني يا إن المشن قضبير ومهم أنك أنكو صوب بندقو فكرة ده أنا دتك أنو بندقو أنت فاهم كرتو وحنك على ليو وكيد ديز إن وحوي هرتا مركو كوباد وحارب أقول كان يركي الله حري مجال ده قبده الرجوع حري إن الأرنتي صورت مركو كوباد كهلو مركو لبعض نقضب كلاتو واه عيال كان بيوت كيشي قوش لدوني إن لغا قضي لغا حدقاي مرحبا وشي ددي إيا أهرنتا حان بارسان إيو واحد دان تلقي لي يورت إنا دادك أوبي داميان ربا وان أهرنتا أنا دادك أشرحو مركو هوران أهرنتا كالاتي أنا عدو ويلكن قبدهر كو حرام ربا إنا كالورتو ويلكن لحيداي إن أنو حوغال ميهي لكن ورق سيقوس وقاريان إن إنو قرال ماشي كو سوقرو مامولك مغالا دا كروفينا يساميين و العداء اللونصدين أمبو سوقري دراري هابين دولو دوال دليلا داليشو ناو أوحي حكم كووها ياندادك تقفك دو مسولي هاي أولا دليلا داليش إنو دي دهورتا أنو إلا مقرح بانو وحاوي إن دادك مسولي دادو هايسو إنا يكو دليلا حق بيوليين وحادكو خالدان تاينا يكو شايغان يدو وداد يدي ساح دايدي مرايان مركا أولكا يركا إيه والوغو حاج قدبي خالد بانا لغا قلي وحوي ويلكا هورت إن مركا كوباد أنا أراك تحان تيدا يفكرة تحان تيدا أنا قو بشير عبد الله يا إن ويلكا هورت مركا كوباد لسي دايو ويان إن تيدا كالي هدي ويلكا اللي وخالدين يهو دي دولة دوالة دليلا أو عدوال باق دليش حافيس كان هدي بيها ديگان كي وحافيس كي وقو دخلي قبضان العكس سميل لغي ملشت أمدين بيه لعنبي كان أواقع سوال لعنا ومر مالور بلسوق وراح تا فيديو يما أما فيسبوك على الوصول قرار ملك على الوصول قرار وعلى هلا ورت ويل جاس وحلو حريت وقت على وخلت طلبنا وحلا هلا يعني ما كان معمول كقبل هرس كل شيء ويل كأو حريت ورت ويل كأين يسيد يا مركو كوبات وهدي أنا قال يحرم أنا يو واس كي مجال الله يقول حرم أنا يو كل إنك استور أنا هدي أنا واسين وبشير أنا وعلى هاي لكن نين مجال واس كي هاي إن لا يقول حرم أنا يو أي قروح بين ويل كأورت إن يسيد يا ويان ضدكو إن يمديسين يهين أو موقف إيلي يهين أو مال إسكو راعي كران ويان هدوين النقلو داد عادو إسكو أو ميد بميدكا كالقاضي يو أو دميركو كار انتوا ماشي دورت ويلكا إلا سيدة ويان طلبانا عدير كي مغالا دا أغاسكا كا أغاس محمد دولاني أنو إساقان أغاسكو أغا إن لغا بدير إنكا لوركا ما هايو هدي هادل كيس الله حرمانو يو عدير كينا فرينتا إن لغارسيا ربا ويلكا يركا وحا لغو حرين مجرتو sababu ku xidhan yahay ma jirto wiilkaas adeer baad u tahay adiga ma tala wiilka dadkaad ugaaska u matay dadkaad ugaaska u tahay bu kamid yahay wiilka arintiisa inaad nimanka maamulka aad kala hadashood wiilkaasi deeyso weeyaan adaa magaalada ugaasku ah ka ah anu ma ogid in laga bedelay in kale ugaaska magaalada kulli anu baa ugaasi qoradi lagu xurmeenayo oo nin weyn ugaasa tahay adeer wiilka arintiisa u kac wiilkaasi da weeyaan anu wara fariintaaban gudbiyay waxa weey hadaynu nahay dad ismaqlaya oo isdhageysanayo cid walba waaskeeda iyo saldanadeed oo xurmeysa laakiin qabri dahar dhaliishaas dhalil bi arta ku leedahay inaysan maqal anuu marka qabdeer observation ku sameeyana waxa ay soo baxay dad midba midka kale cadaw inuu ku yahay la ismixnadeenayo la isdhibaateenayo marka dadku nooc ah ay wada yihiin haddii wax mowqif akama soo baxay midba midka kale uu siinay marka anigoo dadka isku soo dhaweynaya wanaagana ka hadlayo wiilka adeerka aad u tahay adeer oo macaan nimanka maamulka u tag wiilka siida haduu alle yiraado qodob kale baad kale aan rabaa inaan ka hadlo horta taas halkaan waxa ka baxaya nimankaas haday hadalkayga maqli iyo haday wadaadka adeerkay inta video iga dhageysto ama fariinteeda gaadho loo sheego oo salqaam waa meesheedo laakiin anigu fikradayda iyo damiirkayga iyo intii karaamkayga aragtidayda aan ku gudbin lahaa horta waan gudbiyay qodob kale baad kale aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye wiilashan yar yarka ina aktar daba fadhiya hadda midba loo soo dhiibay ceel yar oo waxaa lagu yiraahdaa meeshii shay goosheed intaa tagto challenge adag baa ka jiray dadkiina weyn dadkiina way adag tahay seenu ku kasbanay bal ceelka ma aragtay meesha dhagax dhig dadku deeweyna dooran bas dheen moogta waxa iska raadhiciyeen moogta aqla yaridooda moogta waxa weeye horta doorashadan inay dhiciyo in kale allah u aalam anu laakiin doorashada Ethiopia waxaan ka fikrada qabaaba actor baba ka horeynay ka lug bixiba doorashada ko doorashada ay dhici ma wa qabo ninki aamin iyo ninkan aamin in bisaga u taala talabaad waxa weeye wiilkan yarka ay loo soo dhiibay degmada Boodaley xageed geysay in la dhahayahay oo lagu gamgameeyo anagu degmada Boodaley inaad ka hadasho xuquuqdeed aad ka hadashay heede
macaal cidlaa oo dadkan raba in doorasho lagu kambeengareeyo waxba aan laga qabanayn oo in la dhisi in kale allah aclama miyaa loo soo dhiibay oo la rabaa dadka in lagu sabo horta dadkii wax loo qabto way fiican tahay anu magaalada sheegoosha nin diidan in wax loo qabta miihi haddaan maanta anu talo ahayada wax xaq u leedahay waan siin lahaa soomaali garan laakiin arrintan cagjar wuu soo dhiibay wax ka jira ma jiro doorashada lagu kambeengareynaya cagjar wuxuu arkaa magaalada shaygoosha in ururka b b haday doorasho ay galaan inaysan wax cod ay ka helayn because of due to the ragga ka sharaxan ee la sharaxan weeyaan sidaa darteed ayaa wax loo soo dhiibay ceelkan tiimka nairobi ka yimaada ee lacagta ummadda baabasiyey ee dhameeyey lacagta ummadda meel alaalay meel ku shubtayna aan la aqoon soomaa garan isaga iyo tiimka kale ku xiran nairobi ka yimi sidaa awgeed waxaa ila quman nimankaa nin waxaan ku ogeyn inuu degmada kudumbuur matalo uu iska sharaxo ninna waxaan ku ogeyn degmada boodale inuu iska sharaxo dee nimankii dib bay noogu soo noqdeen oo degmooyinkiiba dadka ku qabsadeenba degmadii shaygoosha haydiyo iyo degmadii qabdaar hayd bay noogu qabsadeenba waa ninkan biyaha joogay ninka kale hadda ceelkii biyaha dhagax dhigay marka waxaa loo baahan yahay dadku inuu fikiro midkoodna mid ka hadlay ama weydiiyey agjar arrintaay arrintaas ay u dhacday niyow 10 degmo oo reerku leeyihiin baad ka saarteen doorashada ay ku dhacday qof weydiin karo ama qof la soo hadal qaadi karo ma jirto marka dad la yuus gareynayo sidii kubadi madaxa loo laadi karo weeyaan aniga shaqo lii dhiibi maayo cid kale loo dhiibi maayo wax fahansan ciddii wax garanaysa looma dhiibi karo ciddii la doonayo hunguri inay hogaamiso oo la rabo ummaddan inay khalado oo jiha khaldan ku wado lacagtana u hor leedahay umbaa dadka lagu hor wadaadee qof walbo family value le oo wax garanaya ama wax garan kara ama dadka soo hogaamin karatay cabdilayn uma dhiibay jirin mustafa cagjarna uma dhiibayaday because of waxa uu wado ayaa la fahansan yahay dadkana damiirkooda ma siinay inay wax hogaamiyaan nimankan hadda aan idii sheegayo 25 degmo aan ku ogeyn inay xuquuqdood ka hadlaan bay ka aamuseen soomaaliga nin ka hadlay ma jiro haba yaraatee marka maxaa la sameyn marka cabdiwre markii lagu yiraahdo maraad kudumbuur ka hadashid qabdaaraan ugu filan buu yiraahday qabdaaras ay ugu filan dadka kudumbuur bayd inuu iska sharaxay qabdaara dadka oga qaaday kanna boodaley bayd inuu iska sharaxay cil ogaadeen maxay ugu hadli waayeen laasrakeel maxay ugu hadli waayeen maxay degmooyinka kalta deegaanka iyagoo dadka matelayo ay ugu hadli waayeen haddana ceel baa loo soo dhiibo xilligan doorashada la rabo in lagu kambeengareeyo doorashada lagu galaday warana cagjar waxba idinma hayo cid kaletana waxba idinma hayso idinka hadiina waddanka u kicin ya idinka hadiina waddanka ugu cid kaleta u kacayso wallahi billahi u talaahay bin jir inaa cagajar waan ka caqli badannahay waan ka geysanna waana ka deeqsanna waana ka ficil badannahay because of axmaaro iyo azeem iyo b b e buu daba fadhiya axdina malaha ballanna malaha hadduu axdii ballan leeyahay oromadii keentay buuna ka lagu bixi lahayn uu axmaaru ku biyo shubtay doorashadana waxaan idiin sheegayaa inaa cagjar iyo deegaanka soomaalida doorasho inay ka dhacdo inaa cagjar inuu deegaanka ka lug baxo ayaa ka horeyn baan yiri arrintaa meel ku qorta buug iyo qalin ku qorta nolooma waxyoode wax baan ognahay waan idiin sheegayaa kun jeer baan ku celcelinayaa arrintaas buug iyo qalin ku qorta waxa weeye inaa cagjar cidna waxba uma hayo wiilashan yararka uu soo dirsadayna ee uu leeyahay mataqaanta ceelkan hooye meesha dhagax dhigana wax ka jira ma jirto ceelkaana in la qoodi iyo inaan la qodayn allahu aclam waa la dhagax dhigay imise meelood ba la dhagax dhigay oo waxa laga qaban imise ceel ba la dhagax dhigay wax laga qabtay oo ilaahay abuurtay ma jirto wartan yarta anaa ku filan dadkan masaakiinta ee caqliga laga wada gumeeyey ee caqliga laga wada baabiiyey ee lacagta la rabo in lagu gato anaa meel idinka saari anaa ku filan cagjar iyo tiimkiisa soomaa garan waa cagjar iyo tiimkan yarkii quruxay watay saddexdan wiilee yararka midna marsin uu diray midna uu diray mataqaantaa kudumbuur midna uu diray mataqaantaa shaygoosh raggani waxaa ahaayeen raggii degmooyinka kale iska sharixi lahaa raggii kudumbuur iska sharixi lahaa raggii boodale iska sharixe degmooyinkoodii waa laga joojiyey haddana cagjar bay sii fadhiyeen bal dadka noocaas ah damiir noocee bay leeyihiin marka qofka ma ogta consise hadii damiirka uu ka dhinto de wax kale tuu hayo ma jirto ummaduna waxay moodi inay wax weyn hayaan waxa weeye intaas baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga inaa cagjar wuxuu idiin haya ma jirto deegaanka iyo soomaaliduna wuxuu u haya ma jirto meel xun buuna ku dambeyn waa khaa'in salaad ma tukado mana soomo cibaadana laga aqbali maayo ilaa munaafaqadani waxaan uu ku jiro uu iska daayo xitaa ramadaanka waxaa la iisoo sheegay mataqaanta inuu isa soomi inaan kusii dheeraado ma rabo halkaa u dhaafi maayo soomaagan nimankan laakiin lagu adeegsanaya reer qabdaar
يرقور حيبا متن لكولي هذا واد عيب سنتين هذا العيب وده ما نسأل عيب واحد يقتل سو نيكي بودلي ما أنت سكش الريح لها يا نيكي كلبور ما أنت سكش الريح لها إن ده شيء قوش بالله حد يجينا ونور فاتولان لا ترتمنا يا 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 أحمد داغيو سو ما أقرب إن ده نور فاتولي يا أحمد داغيو لا ترتمنا وشيء قوش نيو ونور فاتولان إنه وها يوم ما تكن تو مال هذا وكم صبي كرنا نضد كن ضد كن نيو وحوي في هنسين وروحي لعجني ليك أنا لا وحوي عد كنا ماشى سينة سانسية لكن قلب كقدم بيا أن إذين شيء وحوي يرد ضد بني آدم كسي سبب وحوي صدع صفاء لوقي ميع كو قلب كوه رأيو قفك بني آدم كا إسلام كا حرير كسي إله كده حيرت واصلة تاس قفك إله بكده حساب لبو حالة يا مرحلة شرت قفك سدو حال وحلو سدو أشالان شجريو سدو ما تقن تب limitation ككوري ما دوقة فرجريو سو ما قر iyo qodobka saddexaad oo dadka sbasha ina agjar anu waxaan ku xisho according to those three basic things aan meesha ka sheegay ina agjar waxaan ku raaco majuto aan qabiyalad ka ahayn brito wuxuu sameeyay daana la qabsanayaa de ana isameenaysa wuxuu sameenayaa maanta waa la in isbeenaya ma garatay marka waxa weeye anu ku dheeraan maaya hadalka inta aan rabo inaan ku soo gabagabeeyo wardada wax fahma wax garta waa weeye wiilashan yar yar ka ah ee ceel baad la isu dhiibay kulay intu gacanta taagu sa Facebook uu soo galay anuu aad baan u xurmeenayaa waa nin walaalkay ah xumaan uma qabo laakiin khaladka jira baan dadka tusaya dadkan la khaldayo in aan khaladka u sheego weeyaan hada qaarkiin waxa laga yaabaa inaad aboos gareysaan ID-hayga adiga soo horjeedsataan aad u arataan wax khald laakiin waxaan idin sheegayo bal idinku maskaxdiina cabira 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 rogroga hadaan khald igu sheegtaan waan qaadanayaa wax khald ku jira hadalkayga maanta aan ka hadlay waxa weeye ninkii iska sharaxlay maanta boodeley iyo kudumbuur somagar ee ogaadeen lama hayo las markeena lama hayo somagar ina cajir muxuu ula jeeda xisbiyada kale mucaaradka cod ku soo baxayo waa inayna hol dhigareen wiiraad in tomorrow digmo noqon iyo in kala allah wacala waa gacan ur ku jirto waxa weeye tomorrow nasi kale laga yeeli ninka hadlay ma jirto kan hadda ceelka soo gacan dhigay boodeley inuu iska sharaxay iska muuna hadlay ya intii seerta uu qaadanayo ilaashanaya weligii boo noola haddun baa ugu horeysay wuxuu u shaqeeyo haddun baa ugu horeysay kan kale tan xafiiska biya ugu horeeyay xafiiska ganacsiga ugu horeeyay biya lagay markii dambe inuu iska sharaxo kooban buur baa anuu wiilasha waa ilmaadeeraday wax umaan uma qabo laakiin khalad kooda iyo weak point ga ay leeyihiin in dadka loo sheego weeyaan abdul rahim wiira qabdaar ku wareegaysto nin sheegoosh ku wareegaysto nimankii boodelay aan ku ogeyn ma taqaantaa de nimankii meelaha lagu ogeyn guriga dib ugu soo laataan horta waa arin nasiib darra dhibaatadeedna leedahay waxa weeye qofka duusan leader ahayn sidaan buu ku dambeeyaa aniga iyo kuwa ila midka ama qaadanaya dad waxba faahsan yihiin dadkooduna looga adeegsanayo inaan cagjarna karkaarkii weedeeray ninkii sharaf lahaa meesha uu iskaga baxay waxa meesha ka jira intuu arkay ragii sharafta lahaa rag aad u qiimo badan baa meeshan la keenay ragii sharafta lahaa dhowaa iskaga tageen inaan cagjar cid la shaqeyn karta ma jirto doorashadana inay dhacdo isagaa ka horeynaya dad isagaa ka horbaxayo arrinta buu ku qortay arinta buu ku qortay buu yaqaan ku qortay aniga soo weydiiyey doorashada ay dhacdo sabaga isaga ka horreen waan arki doonaa marka dad macna lana ma tidin walaac qofna ku raacina dadnimada iyo shakhsiyada iyo aqligii garashada dadka ku raaca sabaga ninki maalul bay meeda dabada hadii loo dhaqa ka warn bal hada kan garaadkiisu ku sheegay arag garaadki absalaan ay ku leeyo kulmiyo oo dhaw shalay cabdiley uu daba fadhiyay maanta ina xajiro ummada dhibaateen iyo dulmiga ku hayo daba fadhiyaa uu guri uu daba fadhiyaa mo subcadu leeyahay maxay tahay marka fikradii sima ay dii sibayta ya bal wani ka wuxuu xagraad dhicin kara ma jirto marka waxa weeye dadka shacabna waa ka dhimanay dawladna waa ka dhimanay odayaalna waa ka dhimanay dad baabay oo dhintay baynu nahay ismana ogin inaan is ogaana ka horreys horta inaad hadasho inaad mowduuca ka hadlaysaa aad fahansada horta ka horreys inaad waxaad ka hadlaysaa mad qaada aad aysinta ayaa ka horreys marka waxa weeye warina aad cajir iska dulqaada lacagtiini wuu idin dhameeyay صدق حسنو ماشي تشوغا واحلى قديمه اكونا لو واروستا لعقت انو تمورا دمان كار مو او سوما غار سلااد مس لوقت مسار هلكا مدح سلااد مسارو سوما غارن انو كفمويان ولي سلااد ما توكن منافقديس واد ارغتين ما فادين كار وا اديكت جيركا قفكه بني ادمك ارورتا دادك عداد عداد برو طلب ارور عداد سوخت دادك عدو ارور بو حلا حلا قبسنا سلااد كعود انو وخيره موياني ما فادين كار تبر كلو وليه ما جرت maalin walba dadka inuu laayo
هو سيد عبدي له ولا يسكحون ولا يوم بوشوا غماش أبيهم بهور تاني ولا يعرقوا له وكاي هذا هو يده جودنته وماله اللي بالليلية مركا دادك انتو منافقين كده وين منافقي لعكتن وحد أرسلنا إنو النولاني إن كان الله وعلا كل يدي دباتدو جيستي قبيل لما جيستين إيرو جروبة أو لعك يوح يرو تري يرو فرق وتري سو حالي يلابا وفاميلي جيسي جودة دي وكوحران ويترتا لكن إساقا يكاقو أنتهاي إساقا نلاقلا حسابتاني وحاوية سداوي وقادة وانكبح يا هذا الكيكة وانكوسي دا وانكو دا راضي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.